magaalada Jigjiga ee xarunta caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa lagu qabtay saaka xalfad lagu magacdaray sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegtay munaasabadda ururka dulmideed xilligi la aasaasay. Xalfadani ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Jigjiga. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qayb ka mid ah ka soo qayb galayaashii xalfadda. dulmideed ku hanoolaado waxaan idin leeyahay alla garabkeenna ha galo dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa marnaba ha ka baqina inaad dulmi diidaan aad iyo aad baan idiin salaamayaa dulmi diid ha noolaado dayax shan iyo tobaniyo taariikhsan baan ahay dhismahayga yoonkana dadki saxaab isdhaafiya dadan iyo mashxarad bay ku dabaaldegaya dulmi diid dhabaan ahay dayartiya miskiinkii xaqiisii la duudsiyey kanu doolayaan ahay ka digtay tar xoog niyo dulmi wadan ahay sidee diiday baa arrimaan ahay kanaan diinta eebiyo dawgii rasuulka iyo dhib ugeysan dar iskee u haag doonayaan ahay dulmi diid dhabaan ahay dadka wada baqaayo xaqiiqada la daayo ninka daah la saaro beenta doobiyayso dadku wada qab dhacay dibudhucu na saanyaday dadka kii u kacay ee ka dulqaaday xumaheen xil ku doonan baan ahay biyada sideedii dadka nool arrimiyo daayariyo qof weyniyo dumariyo aqoonyahan dumbigiyo dhibkii jiray cididiiday oran karin dalka kii u kacay een xil ku doonan baan ahay dumbidiidda waan ahay waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA magaalada Jigjiga. واو اصبر كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم $10 بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها